شير أي شيء وسير رد أرمها دبده الدلال كشيء سمن أي وحي ولا عكجا موجين هشيس كي أفكارات أرمها بده كصاب صنع أي كلا سحدين إثيوبيا يسمال لان بشي كان وري أن دافتة أسنة كان لبكون أفريقيا لبعتن شيء سمن وحي كبورين دولة إثيوبيا يدولة فدرالية الصومالية لبعض بقى إن إلهاليان حرور كود إسكارسينيد وحين عرب كوكو أتكيين مهمة أيلاد هاي وده هذا سيلا باتشي حيس ده كلا يقوكو باقي إن للاش غي حلفاء جبلك لونه جان سمو شرعي عالمي iy ixtiraamka madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed sida ku cad xadiga qaramada midoobay ciisaman ayaa ku aamantay Soomaaliya horumarka ay ka sameysay ismaha hay'adaha dawladda maamulka dhaqaalaha iyo dib u habaynta amniga waxay ku dhireegeliyeen maamulada Soomaaliya inay sii wadaan dadaalkooda ka dhanka al-shabaab yeyna hore u sii wadaan horumarinta hay'adaha dawladda ay ku jirto dhameystirka dib u habaynta dastuurka ciisaman waxay muujiyeen baahida muhiimka ah ee ku waraajinta waajibaadka amniga ciidamada Soomaaliya waxayna soo dhaweeyeen qorshayaasha socda ee Soomaaliya iyo yimidoga Afrika ee lagu dhisayo hawlgal caalamiga oo lagu guuleysto ujeedadiisu ay tahay in la joogteeyo xasiloonida madaxbanaanida Soomaaliya ee kor qaadaysa kaabayaasha amniga warsame Saciid Cali wararkayo warbixinaha warbaahinta SBC magaalada Hargeysa madonisa in aad xal u hesho dhamaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba Somtel adeeg sadaaba amaan Somtel Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmuud waxay ku diyaarisay adeeg internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilisteeda inta soo gudbinayo hadal bagam hagar la ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmuud soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121